في عن الله حليه هذه ما يدعي لما كان دول مهانتنا ده وحوي يعني تالنت شيء كاسي كهينو أنا قوم وضع أوران كرر دول مهانت أوران لكن قريب كم إذا أيات دي شمال الله وحوي يعني كشي دول اللي تعلم مكبوت لأن ما عمل كله إذا هذا صعب كلا عصر شمال لأن تالنت يعني هي لما كان هذلا يوسف مركي يسمين يي سبب تقول سمين بس لأن وحياه هاي إن أنا شمال لأن بس أو حنبو إلى وين وين شق السيارة شمال لأن أكون سمين هلي نو إنترناشنال فيجنيشن هلي الدنيا وأنا أنا قو صوابها نسلي هاي وي وي وو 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 قريب كم إذا وحيلا هورستا شمال لأن تاني أقول شو هو حكم إذا إن دول في شمال لأن قريب كم إذا مرن لجليه ومعمل خلا لجاكسن شمالي له وحويه وكتير أوان كبير شو قو استعمالي إنه لو ده أقول لي ما كان شو تاسو مكسل دول إنترناشنال أنا كم والله يمين عقل كلامنا مو استعمالي لكن هو يلدي يان لجالس تجين إنسان طب إذا أرين تاسو ما كان شمال لأن به هذي نفكر إن تو تدوين قابك وحوده دول بحنت سياسي جيسي اللي قربوت كي تجي معناها لهاي نعنتي دول بحنت الرئيسة يضم بيسبب شمال الأمريكي سببته شو جينا وحي هيدا حقيقة ده أي أوجاين إن نعنتي ماشي كل ياتي وحلاقة يسان كريا أنا باي وحلاقة يلان كريا هاي شمال الآن ويكمل بهين دي وحن كلور ده وحي سكاه هاي من الأول بس كار على خليفة قلاير بوجود بي ويمدي شمال الآن شمال الآن عين وحوض كل ويشوف مركا إن ليو إن تهضن أورانا إساق بس شمال الآن سكلا عن بس شمال الآن وإساق إساق نوا شمال الآن وح كتيرة مثلاً شمال الآن ومدى شمال الآن دكتور دمبالة لكن شمال الآن إساق هو ماجورتي ده هذا لا ده هو ماجورتي بكينه صار تا ماجورتي لماذا ده يكون يشان دل كرا ده أديك أشكي سوك هي حقوق الله هذا أنا كمان حقوق الله هذا أديك حقوق ده أدي تفخر يعني وحوي يعني حقوق ده كلها هي شمال الآن بدل ده الدنيا ده وايد عرايو مركزتو ده يتشوغان باي دقيهين ده كاد دقين والو وكرا بطايو ده وضما ده انشار كينو بادي وضن كستبا قوميات باو بادن ده مركزتو كاو بادن عمبا قبيل باو بادن قبيل كاو بادن مبايتا بادن مكارانا ساا ده ده كالي لده جيني او نسبي يعني ايه ده ده وحوي يعني دالك ييغا اسكما مرسا ييغا حكومة ييغا وحاسو ما صعود مركا انيقو ده دولها marka aanay wax macna ah ku sabadan wax weeyaan waa ignoreeyaa hadaa dilaad hay mid ka for example qabiilka Soomaaliland dagay saaqo dagaalkan laasaanood ka socda aanba ka dhacaayo bariga Soomaaliland in qabaailaha galay xitaa hadaa ugu tiraahdo qabaailaha ka dagaalamaya Soomaaliyada adigu aaminsan tahay qabaailaha ka dagaal oo la dagaalamay Al-Shabaab adigu ra Al-Shabaab oo kale hadii dad halka ka soo dagaalamay aniga Al-Shabaab ii lama diin Cabdimadood Al-Shabaab ii xitaa marka qabiilka halka degan hadii macuusley noqdo oo la dagaalamo It doesn't mean in Somaliland ay baabaday magaci Soomaaliyo jirin bad xambaarsan marka aan Ethiopia noo ino aragnay wadamo badan baana saasaa adduunyada dad xaq jirina way jiri karaan oo dalka ayagu xog u aaminsan oo dadka kale inta badan een iraahda een anaga ka muwaadisan way jiri kartaa adduunyada dhab ah ee Mareykanka qaar baa jira sankiya labada dhagood buu ku jiraa hadda soo hadal qaad waxa xaq jira Europe ay ka jira meel walba way ka jira marka haddii aad aragto isaa ku dagaalamaya macnaheedu waxa weeyaan macnaheedu ma aha in isaaqo ka Soomaaliland si in dadka laakiin waxa jira kala dadka kala ka xad Soomaaliland dadka degan oo dhanba aamisan degan oo dhanba ku cudeen ninka la yiraahdo Faraton laascaanood baa lagu soo codeeyay dadkaas soo doortay iyadoo xabad lagu haylin oo la qas kaasa wakiilka ka Muqdisho jooga xitaa wakiilka ma because of qadad shacabii ma soo dooran ka dhabta ku metela waxa weeyaan xaqiiqa ahaan ku metela waa ka dadka shacabkii intay u soo dareereen saf u galeen taarkii codbixinta ay taqaateen ku cudeeyeen kaasa ku metelaadiga laakiin Allah u doortay way tagay imi ka dadku way soo jiraan ee Allah u doortay doortay farato way tagay in Allah yaqallib alqulub waxa weeyaan Ilaahay ba qalbiyada bedbedela ee sabab bay ku tagay warwaa dadkii doortay farato iyo siin farato dadkii doortay waa mucaarad maanta waa isisi mucaarad ha noqdaan laakiin marka maxaamisanaayeen shaqadanayeen sabax waxay aaminsanayeen maanta maxay aaminsan today leen maanta waxay aaminsan min ku hadlayna maanta day waxay aaminsan in wixii loo sheegay uu bay aaminsan dirito la waxaan sheegtay bay aaminsan marka maxaa yaray doonaa qofka ninkii metelayay mushaqeeyay marka ninkii metelayay farator hay doortay waa bandi mushaqeeyay waa isaan u shaqeeyay waxaan u shaqeeyay shacab iyo doortay la saaray way tagin oo way ka tagin oo go'da galay doorashada dambe dhici doonta hadaa nin inta soo xambaarataa tirada xildhibaan buu ku yikaasan shaqeeyay walaal ma yeelba waxa ay ka jiraa leeyahay Soomaal la mid ah dadka hadaba ee gaar ah aad aad isku dhisi waxa aad aad isku lama fahmin ba aad aad si aanu doodi sama fahmin waxa ay ku sheegay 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 waxa
أنا أقول لك soo doortay faratoon ee u codeeyay maxay aaminsanaayeen marka Soomaaliland imika maxay aaminsanayeen SSCMC noo dul isaglay hayo Soomaaliland waxa marka aanu ka dhigno anu ag ama ha khaldan ama guru ama ha khaldan aragtay xilliga ay ku shaqeynayay dow ana ku shaqeynayay tii soo aragtay banku waa waxa uu wareegay waa adigu yaa taayay walaal hadhay ayay sheegay isla markaan jawaabay waataa dhabashadeeda waxa weeyaan dadkaas soo doortay isaga wakiilka amba hal ma jira habaabiyo qaar ba xitaa argagixisan noqon kara imka qofka hargeysa ee shalay toola dimuqraadiyadda aaminsanaa ee maanta intuu ka tago haduu doono jilibtaga ee argagixisan noqdaa de fikirkaas ugu aaminsan laakiin macnihiisa Soomaalilandnimadiisa ma baabeen haddii toolaha la soo qabto la yiraahdo xagaa ka timid argagixisa waa tan la oranayo reer Soomaaliland ba koranaya marka kalaascaano jooga ee fikir argagixisa aamina ee kula dagaalama ee dawladda ka soo horjeesta wali waa Soomaaliland laakiin fikir qaldan buu aaminay marka laba mid un bay noqonaysaa inaad fikirkiisa u dhaafto qofka aad u aqoonsato qof waxa weeyaan saxa waxa weeyaan waxa uu ku taageeray saxtaa ayadoo ugu qaldan tahay iyo inaad u aaminto inuu qofkani qaldan yahay fikirka ka soo noqonaya inaad la dagaalanto laasid wax ka dhaxay hada soo caawin isku haysana inaan la dagaalano nima karo ni eriyeen inuu boqsinay inuu la dagaalano maxay inuu la dagaalano ajis Soomaaliland waa inuu la dagaalano waxa diinay iyaga isku duuba an apology ninki abale reason kan markii waan la yaabay maktab kus topic meesha ku qoran iyo horta dhaabeesha ba dhacayo Soomaaliland existence-keeda ma muran galay moqta Soomaaliland existence-keedana sida adduunyada loo aqoonsan yahay ba Soomaaliland loo aqoonsan yahay ama qof iska yiraahdo ama qof nacayb xagalo ama wuxuu doonaa sida Soomaaliya ay u tahay ay leeyihiin sovereignty baan nahayo Atlantiga iyo Ingiriiska xuquuqa aya Soomaaliland loo xaqooqay xuquuq dambo loo xaqooqayna ma jirto adduunka oo dhan Ilaahay baa abuurtay saasu wuxuu ahaa meel wada siman buu ahaa adduunka oo dhan tan colonial wax leeyahay baa jiimiyo gaalada iyo ay ku jiraan Talyaaniga Ingiriiska Portugiiska ay ku jiraan marka unfortunately inaga waati gumaysigu dhacay la ismaystay Afrika oo dhan la gumaystay la qoqobay qoqobidii la qoqobay ayaa Soomaaliland la qoobay markaas oo independent la siiyay Soomaaliland la qoobay qoobad dambe oo la qoobayna ma jirto imika scholarska de soo asiye meelaha wax ka dhigi jiray waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu murmo waxa weeyaan in Soomaaliya iyo Soomaaliland markii isku dirsanaya aan wax legal entity oo ay kala saaxadeen aan jirin laba wadan oo laba dad magaraasa ka yimi magaraasa colonial oo isku carariyo oo isjecla inay ahaayeen ay ahay marka ma doonayo inaan dooda galo moqto because waxna waxa jira wax qofku ma arkay dad iska naciib yahay dad Mustafa waxa uu tahay xal waxa uu kula tahay meesha wixii ka dhacayaan meesha la qorlagu dhaxay si buu hoole okay ha ta inaan yaro qof halkan ku jira in laga murmo ma waxa international waxa international kala imka aniga ingiriiskan joognaayo scottish qaar badan ma doonayaan ingiriiska irishka wayna qarxin jireen halkan moqta oo ma doonayaan oo was majority ga rule gareya minority gu hadii shir dhibaato badan ka dhacdo ay doonayaan goostaan marka qof minority maanta la dhigay soo ku wareereysa bas maanta la ID isu doonay ka dhacay midiga waxa la yaabay ninka dhulbahante marka uu la hadlayo qolada ay toolkiisa ma jirteenka sidan platform kan oo kale lama siiyo moqta idinku waxa moodaana ka baqaysaan oo kale
مركز دادك لغا مبقى لكن دكتور انتفو ورر سومالي الان دودنا حق بيقول لهم تاريخ قبيلة كلي مسيان بلاد فو ماي ماي ما بكالي سومالي هم بكالي ماي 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 بلاد فو بكالي كودة بهذا تكتيد دادك بلاد فو لمسيو مركز ايك قفك ما تهدو تشاهل نمو كودة فكر ما دفاعكر المحاط قولي هذي بلاد فو لمسيو اذا نغر فكر بوايا فكر بوايا للدفاع ومعنى ما انو قال كي حقوقي بانها نقو أنو قال كي حقوقي ميهي ماشي حقوقي واحد الدفاع عامة ما جرت هو واحد ترى وهذا يتوبيا ترى يتوبيا مرن قليلة يتوبيا أنكم ما جرت لكن دكتور مصطفو هذا حد كبير أنه كهلا ينو دادك مبادك ببحان تقول سنجل يا حد كاس إلا أنت أكو ما يدقناش أولا يهل مرقا دادك حل إلا يكفينو وعرمها السبالة سيولو وقرعيو اللي حوق تاتي حوق بسيك ماي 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 اك مش حوق بك مش كانو وحو كشي كيني إنكو اكسيستن كسومالي لا اك داس وحنا وحنا انت انا سؤال قال لي اي داسن بليف بدات ماي دد اي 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 قفكه ايريش كي اي لانش وما ام سنين يو كي كم ديها اسني دي هي نو ده لا في سن دي هذا اي اي انا كوما ديدي اي وحن اسق ما ديدني بيرسون او اي دونت نو فروم ادمز اي وحن كل دوتن ادير دحنيسان امك فور اكزامبل وح رياليتي diyaarada martay fly dubai ka duulaysa xilli ka duulaysa meel ka duulaysa cirka saara haddii ku murantid ma aha waa problem eeg mission in Somalia Somaliland tahay yani I'm not going to ask you adigana kuma weydiinayo musabixina ma weydiinay cidna ma weydiinay dad baxoway marka colonial decolonization baa looran jiray waa markii gumaysigu ka baxay meelaha ay doonayo roodha dadka ixtiraafka la siiyay inta ka dambaysay aad u yariyeen wadamada injiska kale ee baahi dadka siiyay لا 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 ag waxaan oodan dii way jiraan adigu way jiraan laakiin imika marka aag ma ku noqdo meeshan ma jirtay way jirtaa magaalada Suuriya Soomaaliland waliba too much bay u murmaa isaaq baa tiini isaaq ma tiidini waa anaga ingiriisman yihiin anaga ingiriisman gaaladii xuquuqda minay iyaka yiri halkaas xad ku weeyaan wax kale oo ay soo saareen oo dambana ma jirtaa ay ku leeyahay meeshaas meesha ma marka taasi dood kale weeyaan laakiin arintan arintan digaysa anigu horta nin aba jacla baana isagu ina kan atiga inuu dhumaataa laakiin ee marra civilized ba dadku iska dhigaano ay ku gabadaan in tacliin la yeeyeen kale moqta but the reality waxa weeyaan markii dhaqankeena galay ee la gubayay yani there's no qof dhumaato yimi injustice weeyaan maxaa dadka qofka masaajidka jooga loo dilay oo masaajidka loo gubay oo dadka loo gubay oo dumarka iyo caruurta sidii loogu galay وفيري مع جرادات ما بتشتغل استيل إلى إمك إمك إلى أنا ما بتشتغل مكا ضد كان هرجع لوحة سوق عيي إن ضد كان سكاد عيان إن سكاد عيان وح ويان إن جست سكيل وسميني ويان مكا وح نوع كا إن وح برحتيس نذ دو ذكر حجس إساق الكلية و هرجع لو جدي هذي يدل بهانتو صحيح بد مكا دل بهانتو وح أمسيها bu amsiye that's their business like is imka hamar chalo iska arinaysa dhulbaanta wax nabad la yiraahdaana ma jirtay because nabadu waxa ku dagaalka aya nabada keena marka dadkan nabad ba jirtay waxba jira qof qof soo gaadayo dad tirmiye dilay mar walba oo mar walba dhibaato sameeyay dadkan imka species fartay yani there's a lot of people species fartay fair casa inta ila intii dagaalku bilaabmay go'sha cadde ila ka horeysay nabad ba lagu baaqay cid walba nabad ba lagu baaqay laakiin se qofku haduu soo dhaafo limitkii loogu talagalay oo kibir ku darsado waa la iska celiya maana shanta la iska celiya dhibaato dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye taariikhda oo dhan saas ay ahayd meeshan ay nabadeeyay kala adduun horay kala dad bay jiraan dabatan waa hadhowey qararano meesha ka guura I'm not surprised in buho liberito ay qabsadaan habar jacalo garaasa oo forever laga guursiyaba waxaan leeyahay waa taariikh
سمال أنت يروح نقص وجبانة يعني يا شيخان هيس كده يا هذا الرجال اللي قد بيجي ماشين الرجال إن شن قال لي بهلا شن جديو قال قاليو بقدر خرائي دبتو جستينيو ده قال لدني ما حياتي كوس لسنين this time قياس تاو وح كود اللي زي وادو قد مرة أرجعوا وكوي هنشبي وكوي مال ألفين دوبري عريش جوبي وكوي برقين جوبي بدو كوي ليني معلوم البعيال كذير وكوي يعني there's no very responsible حتى يعني وح كجرامي ومرسو يستوى عبالة شكبهي مركا انت لا لا جي مورا كرا دكتورة ومصطف مورا كرا ودان critical thinking عنو هاي مورا كرا مادام انو اكسالي اند مامول يو حسميين ان عيدا ما بلانو يو خوب بلانو يمادين ان انا كنترولي كارين او دم يروه بايسان او وضا هم بغطا وانا يجيبو بانا مشكلة لفتو مامول مورا نقوم كرانو مامول مورا نقوم كرانو وحويان SSC بس كم قاعد من SSC وحوي هو سول سناجي عين سول سناجي عين أنا قاعد دقند موكته مركا يعني قف كل حضور إيش كم قاعد بكره أنا قاعد SSC بقى مكان ما يخال ما بيكون ما لحقه توما ده لبحيره ما يمان ده واس كم قاعد بكره أنا قوم بدون لبحني ما له ويتو كايق ميدا أدو أخو سناج مركا إيك إني بري ما حصل ربع بحه كره إنتو دول إسكت سامايستو مركا إيك يعني كاهل نمد وقوي نحوي مركو قفكو waxa la yiraahdo soo jeel ma hayad dadkii ugu soo fikriga ma may qofku markuu naftiisa kaliya belief kareeyo hadduu tii hadduu isdigis markii dambe isaga isku dhiga beela isagu un based belief markii dambe isaga is belief kareen waay marka aad bay isu dhigisteen waxa imi gacanta sheeq uu ku soo tuuray door jeer inaanay dhammaan noqon kareen in dadka oo dhanba u sheego butlaan waa ku sheeg garaadka gud baantii oo tookiilaha yani wayna dadka la raasteen asay in maamul noqono يعني مامل هالك كأبور مكرا logically speaking ما تد يعني تعليه هان speaking ما بتشتبه ما بدع كرتبه because أنا هو هبشت على مش الدين ده مامل كان مدونة يوسف ما لنا مدونة يوسف مش نجيب جدوى مليار وهذا حتى إيه بس إذا قلنا ورسين قال جي مليار وين هاي سبعة هاي هو يبدا logic بينه والله مكا logic هي ما نتيجه من كتير مكا يعني أنا هان نبغى كان نبض يوحد ما يبحر حلو خيال أنا بقول يا شباب حلو خيال لا يدوك كله بودبودي الله يا حوارو يا هالكن على عربي شيء كذا تشيو SSB يسكت داي نبغى كان ولي هو نبغى كان مك يمكن لي ها لبنان ترى ساقس جوته كي لبنان تسوي ساقس جوته كي ودي أركي يمكن ماشي برجع كوش عطوه دي أركي إنتر هيرودو يمكن مرحبا بكوتشرين يمكن شاف شو تركها عن شيء هي كوتشرينه historically de walogi hay inta qof ay ku jirtee daarood oo dhan ku jiree Nairobi bandigana ho daarood oo dhan halkaas ay lacagta ururinaya marka intaas oo dhan isaa ku dul qaadanayaan dadku dul qaadanayaan lacagta imka anagu dulbaanta uma baahneen Hawr Yunus Karxajis awl annu uma baahneen anagu SSB baan iska celinaynaa lacagna waa nahaysana cilmina waa nahaysana shaqna waa nahaysana marka waxaan iska daayay ciyaalka yar meel ka hadlaya maanta dhashana laakiin inay jirtee waxay la weydiiyo maaha that's not question isaga u yaala maaha into english ka tago jaamacadaha ka murmo Soomaaliland jiritaankeed is not something discussion lagu galiyo maaha because waa wax reality ga waxna waa objective waxna waa subjective waxyaala objective ka marte jira tii lagu murmo it's not an opinion isaga la weydiinayo anybody la weydiinayo marka doctor Mustafa wargaas la ka weydiiye waxa uu aqoonsanaa arinkaas SPB oo beruun tabar jiclaa yeyni ma ka dulbaan tii SSC oo talabada beelada Soomaaliland ay istiriyso oo kala adkaanay yaa istiriyo kala duu yaani inta ka leeyahay laakiin SSC istiriyo laakiin duu dibo xaglisin Soomaaliland existence diba bakilisay baa ma ka saqof platforms marka in ciidamada Soomaaliland ay hor jacal la saftaan oo la yiraahdo kala waacado arintaas ma kasoo ridaadu ciidamada la saftay oo wax la saftay ma jirto ciidamada qaar ee Soomaaliland ma taqaan ila intee u tigeen buu hodle ma taagin marka la soo ataago everybody adduunkan oo dhan wadoogtay qof walba islaamka lagu falaya waa istifaaci kartaa deegaankaaga la soo ataago difaaci kartaa hata ina barkay cross ka haystaan dr barkay ugu soo abd asiso mustafa rosso gobeet tani san soo kol may marolo please next time you a platform submit do not give more than 10 minutes hasin qofna because you given a platform include yourself and include to you include myself thank you apology wa soo gabgabeeyay laakiin sidoo kale SSB waxa dhibaato noo dhaxaysa
iyo boo dhaxaysa iyo SSC qolada leeyahay ayo dhaxaysa wax kale oo muran kor jiraa ma jiro Soomaaliyana ciidanka qaranka iyo calanka ku ah ninkani wuxuu isbarbardhigay marka dibaacadda قد يسرعين شعب البهانتها أو كسر هرشيستي والله سعرادي يقول تعتبر يقال لنا وصومال لانك هو يمي والدك والمي هذا الله يكبر غرائي سنوية أخي نبقى متفرق الله يعني سنوية أخي نبقى متفرق محمود وميشا كبح محمود وانكو أنا كحي قال سوق هذا يصير يسنو لا سبحانه تقال كيف سمعي سومالي لان عيدا كذا كرك خور البهانت لي halkaas ayaa la dagaalamay qadiyadaas waxa ay ahayd waxa ay lahayn Soomaaliland mar rabno halaga baxdo taasna lahayn mabaxayno anaguna waa dhul Soomaaliland halkaas ay sarta ku qoonto laga dagaalamay intii deegaanka iyo dadku Soomaaliland oo baahay la waynigi tagnay ilaa Soomaaliland ciidankeeda la dagaalamayso Soomaaliland ciidankeeda macadowgay ku ahayd isna saxiix bay waayay tahay ciidankan Soomaaliland mar walba hadda ku jiraa oo ku jiraa maara wakuu ciidanka Soomaaliland waan ku jiraa anuu ma waxaan ku sheegay herban oo tagay xaqadeer ugu qararaysaa u maray ku qararay ee si kala ku dhigay si may six sama fahmisay si kala ku dhigay 1994 ciidanka la dagaalamay si ciidanka ku riskiyay ciyaanka 1994 1994 dagaal baan ayo xolos uma helo beesha isaa kamid miyis waxa nu weerishnay dagaal suqeyo kan yaa dagaal cadu kariyay noo dagaal suqeyo oo soo weeyay lewa Soomaaliland okay hadaan soo gaad breakaba hadaan soo dawladda Soomaaliland madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu yahay madaxweynaha dagaalkii laas caarood ka dhacay ee huwanta iyo beelaha kale iyo dadka kale iyo dawladaha iyo waxa ay ku shaqalaayeen ma u aragtaa dagaal suqeyo aragtaa dawladdu miya inuu labo qodob ay leeyahay dawladda Soomaaliland waxa ay aragtaa dagaalkii laas caarood horantii 2023 ka iyo dhamaadkii 2022 ka ma dagaal soo kale wareegtaa istiin ha waa si wareegtaa waa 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 ciidan ka qaranku wuxuu ku aasaasay qodobka 147 ee dastuurka oo ah in soo xuduudaha dalka lala dagaalamo wixii cadaw dibadda ka yimaada sababtii ciidanka qaranku laas ay waanood ugu ogolaadeen dadkii qoryaha sidii maxay ahaayeen waa dad reer laas caanood ilaa xisma waa dadkii deegaanka u dhashay ba ciidanka qaranku soo dhaweeyay mid murtaan la maxay ahaayeen oo qaldanaa cadaw la soo dhigay waan ayay dhisay soo dhigay dawladda qaranka Soomaaliland oo xaqiiqda wax badan ka dhawrayna wax badan baan ilaalinayaa dhawrnaa nuux taani markuu lahaa waa dadkeen iyo salaadiintan iyo walaalahay bal soo dhaweeyay iyagu calankii Soomaaliyeeshka miinis ma Soomaaliya la soo dhaweeyay mise dhulba hanta yanimo imamti magaalada lahayd dhulba hanta Soomaaliyeed kuwa la soo dhaweeyay magaalada dadka deegaanka Soomaaliland la yiraahdo ee laas caarood ku yaala ee dhulba hanta ayaa dagaalina dhexmaray dagaalkaas ayaa dagaal sokeeyo ha ilaa in ka wada galo Mahamud haye ani oo aad baan ku mahadsanahay maroolo aad baan horta ninkii aan u fahanay inuu aadna waa wax ma hayn nin oo carro kale oo qaranka u shaqeeyay in baa horo la xiraabay ahayd ma garas baa ka baxay tirkii aad u yimid dibna qaranka la dayay ka dibna oo qaranka xaybteeda ugu iyo deegaankayga iyo qoryaha ka baxay taasiiso qaranka maroolo
انه البحر يشوف شو الصومال انا هذا يعني محمود قصاوي نقدر هذا الشيء نقدر طال قصاوي ركوا قرانا وعا كشغل يسوينا شيء يقولوا في ذا بعيدة يو ان اذا كواح الله انتك اللامي ان عدو قصو الدولي قران كالصمالي لنبع الله انتك اللامي ان ويلو اركي ان مريكن بانو تشغلو تقال خسكيمي مريكن كان تاقر حي اكتو شخيصة الصمالية ده هلكن مرسدو تشوكتها فالنتي مدحوينو الله كرمي كونغرس كمريكن ان دارن كي الصمالي لان ليلي وافانو أكاشرين أي أعرف والله نقول شيء. تكلم خورت هالقول خورت كم بلاود تكلم حس الشيخ ما يميت اسمع العمر قيلا هالقيميت هالكم بالغوا الشري وبقول لك أنا قاشين كريواي هالكم يقضوا الشيء واحد تكتب ماشل بلان أربعي كدكتي هالكاسة أرين كلا جابلي سوماليا إيو كينيا إيو إثيوبيا إيو سوماليا أردن ومريكن كانوا تشوقنا إيو إنغريز كحيتا مساكد ضحي تلا دقي قاران كان ولبا وحلا دقي العقبة الجوفلي أي ضرر على قرط قال ماي يو قارن قال ما كهجة من أي مارنتا ومارنتا أخن تا جوان كاقا تي لبدي وسير يوسطحي وسير إنك سلوي كور وكسور تشيستي حضنا سعيد صلب محمد كاهيدي يشلون كي عيد ما قارن كسؤال لأن أخن تا مارنتا عيش ميين خمسي أهل قرن مضى السمال لن أذو قلدن بيحي شركة سئين ودعو الله سعال قد على ما يحي قلدن بيحي قطر يقرأ الله وحيد إلا إلا هون يوم ميش بطنق فوشرا لكن شركة لن ما يحال قد شقاق الله سعال قد على يدك إن لا السيحيو السيدي هرقيسي وزي مرحة كلاب اللو دك اللي كوي هنا هذا إن قريه هذا يادان بيحي لكن خلط إنو قلع بيحي خلط كينو قلعنا وقع أمان تدنبر كيسو صعوده قرن كالسومالي لأنه قفكو حدونو فحسنين بقرن ماذا السومالي لأنه سومالي حدودي دي أرميه دو حيتاي حدونو فحسنين لأنه قرن كاو شقيا ما هنو نقول كسجوغا كوس قرن كما الدفاعي كرو قف ولي بقرن كاو شقيا ودالك العاكا قاطي دهالك اللوغي بدلو وحن نقولها الله أخران قرن كما رأينا لأدو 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 ورد قرن كما لأدو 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 أقرب حنا القاطي مولغون هو بحيا القاطع مش عارف أي القاطع أنا وشرب. وكاسيك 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 واحد عني حتى عني. جار كار. أنا دول هذا كذا نجس. لما لو واحد طبعا دينا ذا إيه معناها. هذا جو سقف مقطع. هذا جو سقف سرعة. هذا جو. ما ذا حدا هلا قاعد. هذا جو سقف سرعة. هذا جو سرعة سرعة وط. محمود وهذا ربنا حسه كسره. هذا راي رالو. إيه أنا ليش قاعد سارة بحيا عصور عصور بحيا راي. عصور تانو عم بحيو. يا مش عارف القاسية. You have to listen to me. Yeah, I don't want to take a spare part. I don't think I'm here to take up the yoga and ask the other. So, Kelly, I want to get the game. Well, I don't know. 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 I أبا شقينا سارة لي شقي سارة مش شرقة. والله يبغى واحد يسمع مش شرط مدرسة مش واحد يسمع مريحة. يودي قيستا أبو ذو ضد خصوع رالو تعالى رالو هذا صيد عدو القستين بدنا خش فيها عبد العزيز اسمه راح وانن شغالة بيرو خدود خش وشقيا وخش شقيا أنا ضد كروس ولا عشتو بحيا لكن دول دودي وياي إمبلوي بدول دوياي. لكن دخل شبابنا قفز عشرة بعيسى بعيرة بعيرة ما ما بعيرة تحس إنك داي ولا فهمينا هذا إذا أول فهم دو دي ساسو أركا واحدة ما تملي بحبو تعال خش عو إنك دايرة بحبو هاي بحبو تعال خش عو ناس وكبر هاي محمود إنك خش عو ملا لو دجان كي جد دجال كا إيجا قات حدا داي ماشنا كمر ميسانة كدو دي سان دجان سويش أنا قبل دك سؤال دجان كا دواعي كده عادي أنا ولا أربعة فلان كيا دجان كا دكولي وديان and rare jaru leeyin laakin laas aarad boo falqeynayo and kulli su'aalan nafsi su'aal oo falqeyna laakin waxaan mar kale waxa aad u halwaan sara qadimaayo sara qadimaayo raal la waxa maxay ku socod ka dulqaad weer oo ka qadimaayo raal waxa su'aal aad ku salaamay maxay ma su'aal hadaa baad ka wal gal kala meel ka salaaga adiga qaran gooyna dad baad walaa yaa markaa minna dhigayaga ha ku dul marmina den
Somaliland qayb kamid ah haday dhulka anagu markaanu mareenka statistics ka qaadanay wax lagu dhaarinaya waxa ku dhaarataa in dalkan cadawga dabada xigu soo duula iyo cadawga gudaha ka difaacayso hadaba mareenka ugu qof kasto mareenka wuxuu ku qasban yahay gobolka Texas haduu ka hor yimaado mareenkan in dambaska laga dhigo ku sharciga aan ka ogolaanaya because Texas haduu baarka si ka soo gudbo wuxuu gudbayaa New Mexico wuxuu gudbayaa Oklahoma wuxuu gudbayaa Arkansas wuxuu gudbayaa Louisiana Mississippi dawladda qabsanaya dhibaato dhacaysa marka waa in Texas dhibaatada kun ay Texas ku eegataa marka degan kamidi haduu qaranka Soomaaliland ka hor yimaado laga hadli maayo xuduud niki de wanaag diiday inuu qoriga dhigo oo shicib noqdo xashuurta bixiyay diiday qaranka ka hor imaada ta gambar lagu qabanayo there's no question about it arintani waxa ay sal ku leedahay ee niman kale markii hore iyo Soomaaliya haddii dagaalka markii si horeba dagaal reerkani ma aha waa dagaal fog dagaalkani oo si meeshan ku soo bilowday dad garanayso marka ragii meeshan ku jirin baa wali ku jiray ciidada marka meesha ka dhacday waxa weeyi saddex arimood ayay nimankani meel dhigteen mar weeyaane bariiqadii yareyd ee ciidamada qaranka Soomaaliland soo gaadhay bariiqda wajiga ma xamuud oo adiga xitaa Soomaaliya ku heysaa xitaa dhulbaanta ku heysaa Soomaaliya waxa uu rafaleeyay sabab dhulbaanta iska heysaa waxaanu raalaha aniga Soomaali Soomaali si miyanu deynaad raa haye qasna subdo blish su'aalaha ku sheegay soo gelaya waa faqadiin markani waxa ku jira meesha fokuite qayb kamlin kamido ho inagu jiri jiray oo aha bay ino haajay magaraysayeen xilbarada gudoomiye oo aha waakii iyaga u goostay marka waxay ay filayeen waa hello Washington Cabdi Khalifa Ahmed hello Washington ha waxay filayeen in uu xisbiga wadani ku soo bixi goobtaada ka ay Soomaaliland ay si kale u dhil gareeyaan oo musabbiix meesha la nafiyo qadartay meesha meel halkaas markii hore ku hayay marka waa ku yoodayaashu ceelf way fariistay waati la heshiyay ee la yiri waa qolada baabana soo saarayna arinkii waa tii sigar loo rugay marka bacdama ay xabar jiclo qayb kamid ay jiri waxa soo saarna wadani war arrikan meeshan iyo siyaasadda ismaala qolada qof meeshan la dhigiyo waxa uu kaadu kaadu dhibaato ayuu ku dooray oo suu ahayna uu kaadu kaadu waa siyaasadda siyaasadda yar dar waa arimo dagaal iyo dhibaato inay hadduu hadduu galayaabay waa dagaal uu ka halka uu roo askar askar ramada hore muusibi waxa laga raacay wani waa askarka ayaa waxa wax xilba weydiyay maxmed markaa askar xilba weydiyay waxa la weydiyay moqtay dadka ramada hore ka dhignay gudoomiye doonayay inuu guriga ka kala xaalo waxa uu jiray kursi ugu sareeyay dalka uu dhigay ramada hore askar waa suldaanka halka nees waxa uu wax ka weydiyay ama uu dibay markaa inaad loo baahan yahay arintaasi markii ay xirantay waxay markaa u soo baxday hadii cirra madaxweyne noqdo iyo hadii muuse bixi soo noqdo inaanay wax difra aanay arinkaas u xirmay marka muuse bixi haduu soo baxay hadii cirra soo baxo dalbadoodu ma imaqa de muuqde waxa uu qaa waxa uu ogaaday inaanay wax difra islahayn marka maxaa markaa plan b goodu muxuu noqday plan b goodu markaa noqday in
دورشاد الصومالي الآن خلخل لقريو اللبا قبل أو كاميرا أو قبل قصول إيا قبل كالسناك أو أي نوضان ميلا إسكو حيستو مركا واحد إسكو دين دقال كاحدي أي كريدان إن دلك أمر تسل لقريو دبادنا قولنا قولتو فريساتو دبادنا أمو أدقى السلامان يقولون إيسا إيه اللي حبرو دبا الصند كله فطاعن دبادنا دلك خلخل السياسي دو قلو. That's what they planning. Plan. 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 arrinkaasi waxa noqonaya Soomaaliya madaxweynaha ka soo baxay madaxweynaha ka soo baxay madaxweynaha cusub ee shan sano la doortay baa mandate haysta soo baxaya wuxuu dowlad markaa cagta marinaya moqta marka limanka arrinkaasi ka hortagayaan waxa ay dalkan hal geeyo khalkhal doorashay hal la geliyo wax la yiraahdo ee dagaal bayno galay marka doorashada dib loo dhigo marka chance ka sala suugiyo marka Soomaaliya aanay ka fariisato iyo halkaas ay doon lifeline ka raadinayaan moqta marka way ku adkaatay inay caynaba galaan way ku adkaatay inay gobolka Sanaag oo ereygaba galaan marka waxa ay door badeen inay dagaalka halkan qoruladu ka ridaan oo dabeedna gobolka Togdheer qayb ka mid ah ay qabsadaan oo ay u noqoto qaybtan Balweyn iyo dhulkan ay ku soo durkaan oo ay qabsadaan meel ilaa iyo demokraasi intay soo gaari karaan waxa ku soo dhawaan karaan marka deegaanka weyn shabaab la muddo ka shaqeynayna arrinkan ragga indho baanta ma aha meesh kulintay diyan billiidi sheegna ogaadeen ba ku jira waxa ku jira maraxan ba ku jira majeerteen ba ku jira hawiya ku jira waa Soomaaliya oo dhan ba meesha maraysa yaani magacan dhul baantay waa dagaalka laga muusa bixiyo dhul baanta loo bixiyo laakiin arrinka uu ka weeyay arrinka sidan mudan ma aha marka dagaalka ay soo qaadeen way ku jabeen runtii inay soo qaadan ay ku jabaalna saxbay qolada SSB ee dagaalka de iyo ciidamada qaranka Soomaaliland ee rabday intaba waa lagu habaliyay inay shaqo wanaagsan bay qabteen marka dadka uu fashilmay arrinkii Soomaaliland marka markaa wuxuu la gudboon tani marka waa la weeyay laakiin Cabdulla ninka la doonayo Xabiib Cabdir wax la leeyahay is dubba la isku abaabulaya marnaba maaha maanta waxaa la ilaa garaadmo oo garaad Cabdirsaaq Soofe oo uu la garaad ka Ahmed Garaada wuxuu sheegay in arrimahaasi ay khaladaad wax jireen laakiin waxaa la leeyahay ku degmin waxa weeyaan meeshan waa dubba la isku abuuleeyay intaanay doorashadu dhammaan gaarinba ayaa la doonayaa in dub marka howlo waaweyn loo galo oo saad sheegtay lagu qabsado meelo waaweyn oo kale oo qorlugooda ku ka tahay ma yadar waxba ma qabsan karaan oo de jay shalay tay oo deb waxay waxay debikshad magan marba shuurana waan yaro tirayar maga xagga iyo haddad sanaag la tago xamad joogan maga cid madara galaan oo cila sanaga haddii ay shidaan soo yemaan hikso dambayl hikso haddii soo baxaan imika Soomaaliland ee waxba waxba shaqay imika ciidamada badan waa joogaan oo waa la geeyay waliba haddii soo qaadaan oo dagaal soo qaadaan aad baa loo soo dhaweynaya la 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 jiib xamadow dadku dooday doodo badan baa la hayaa waxa kamida ciidamada Soomaaliland waxa joogaan toog magaalada laftigeeda magaaladii xabadaba soo gaadhay baa qaar maalintii hore kale ciidamadii Soomaaliland in badan in budku may lahayn aan ogbu joogan gurmadkood meel u qaybanaya marka dad